dhaqan gaalo oo waliba gaala ay diiday xitaa gaalo wadamadooda ay ka diideen in maanta caruurteena loo soo raaciyo horta waa ayaan darey inagu habsataan leenahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dawladnimada dadka sheeganaya madaxda inoo dhaartay kitaabkeena quraanka ku dhaartayna maxay ahaydaan waxa weey dacfinimo iyo liitinimo ku abaan leeyahay dhammaan maxaan ku yiraahdaa dadka muslimiinta ah gaar ahaan Soomaaliya marka aad iyo aad baan u diidanay waana ka soo horjeedna buug kamid ah manhajka ay hadda wax ku baranayaan ardayda dhigta dugsiga koowaad ilaa iyo dugsiga afraad oo ah dugsiga sare buugasi oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ayaa aad loogu falanqaynayay baraha bulshada ay isticmaalaan Soomaalida qaar kamid ah bulshada iyo sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed ayaa buugasi ku tilmaamay qaabka dawladdu ay u nashqadeysay in uu ka dhex muuqanayo calanka astaanta u ah dadka loo yaqaano LGBT-ga oo ka soo jeeda wadamada reer galbeedka ah balse dhinaca kale macallimiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo iyagana dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in astaanta buuga ka muuqata aysan ahayn calanka ay leeyihiin dadkan LGBT-ga ah waxay sheegeen in ay tahay qaansaroobaad oo tusaale u ah ardayda lagu bari doono buuga cashira ay ku qaadan doonaan buuga dhexdiisa waa kuwan aragtida dadweynaha waan ka xumahay horta masiirka dhanaaya ummadda Soomaaliyeed waxa weey maxay ahayd aanay daayirta soo kacaysa iyo kuwa maanta wax baranay ay waxa weey wax ku baranayeen in maanta wax diinta islaamka ka soo horjeeda dhaqankeeni suubanaana ka soo horjeeda in buugaanti ay wax ka baranayeen ama manhajkeeni in maanta loo soo raaciyo oo waxa weey maxay ahayd aanay waxa weey maxay ahayd dhaqan gaalo oo waliba gaala ay diiday xitaa gaalo wadamadooda ay ka diideen in maanta caruurteeni loo soo raaciyo horta waa ayaan darey inagu habsataan leenahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed dawladnimada dadka sheeganaya madaxda inoo dhaartay kitaabkeena quraanka ku dhaartayna maxay ahaydaan waxa weey dacfinimo iyo liitinimo ku abaan leeyahay walaalo imaya wala maya anu qof Soomaaliyan ahay muslina ma aaminsani maxay ahaydaan waxa weey Soomaalida ku mahmaada cadkaysi waa fuudkaysi waa cadka gaadmiisa haddaad aragto maxay ahaydaan buug lagu leeyahay waa iska caadi waxba laga baranaya wixii dhaqan xumada adduunka ugu xumaaya maxay ahayd anaga reeqo umadan lagu halaagayna korka laga soo sawiray dad muslimana aan sheeganayno horta wax la qaata ma anu ka shakhsiyan ko aragtidayda hadaan ka dhiibto wax la aqbali karo ama qof muslimo diin sheeganaya uu aqbali karo ma ahan leeyahay madaxda iyo dadka macallimiinta iyo dadka in aqliga leh iyo culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay war maxay ahayd anay dad intuuna ku soo galin baa la iska moosay warmaantan maxay ahaydaan iyaan dhowdhownahay waxaan leeyahay maxay ahaydaan waxa weey dacwad bilaaba qayla dhaam bilaaba ka kaca maxay ahaydaan waxa weey ummadeena muslimka ee 100% muslimka maanta waa la halaagaya meesha la inagu wadana waan arkaynaa waxaan leeyahay maanta ha laga hadlaan iyaan oran lahaa anigu runtii waa sax shalay dood badan ay Facebook ka dhalisay iyo social media runtii arinkaas wuxuu noqday arin oo aad iyo aad bulshada ugu hadasho منهج قرنك يعني كي واجي هراء وحبرشادي كعنك وأرجني قابك أقرنا كوكلا وحاجري يدنا يعني مر صوصارين وزارة وحبرشادي إذا لها أسرنا وأرجني كان نفت الكيس الأوان كو ولا قري يعني على مناهنا كلكم أولين سيد الوزارة دا وحافي عن ما ندود هول في عن أي قوته يصدق كن أو معلمين لكاتورنتي وأرين لغفر حواي لكن علامتان مانتا وحي بلشدة جلينيسا إن لمان وح الله وحي وناك السميين هل بعد لقوله سلقديقو علامة بدنا نجرو وحيابة بدنا نجرو هاد وصح علامتان إن في سكيسكا قاب كميد لو يقان 10 أو يعني كلردان إن كمتها لكن وحي توهم كان أيو أو مدة توهم كان أبوه كان وحاول أكسن بوقاس صدق دق اللي بدلو أو دولة جواب أما وزارة وحبرشدة جواب دقدق أكبح الصوايا لقوم أموسي كرو برشدة حولي أيقو هذا الهيان ورك لو كتركتين ووا مجال كوجرتها مركز وزارة ده وحواجب كأرين كاس كذا وقول أخصها بدن إن أي محاير هذا الجواب كبح الصو وحيا بحمد حمبا لقى برنا يا وحاسونا وحويان ودقن حنو مقرنا يساعي ده إنه قصفوا لهذا لا يسقى بنا لقى هرتين marka aad iyo aad baan uga xunnahay wallahi billahi inay waxa sumaartay ay soo baxaan ama caalamkeena dhex yimaadaan waxa aad looga xumaada marka waa ka soo horjeednaa baan u leenahay yal badan oo dhalinyaraha jira oo is qarrimi karaan waxay badan ay ka qarrimi karaan waxbarashadeeda ku saabsan ma sha Allah ma yahay warka sax yahay dawladda wayna joojisaa way ka hortagtaa wakas Aden Ibrahim Shabelle TV Muqdisho